en way jirtaa en liiskaas xalayto ayaa la soo saaray en gabadha agaasimaha ka ah en madaxtooyada Soomaaliya ayaa la faray inay dib u habeyn ay ku sameeyso en habka lagu galo en madaxtooyada Soomaaliya gaar ahaan gaadiidka masuuliyiinta dawladdu ay wataan en waxaa la ogeysiiyay dhamaan xafiiska raisul wasaaraha xafiiska en hanti dhowrka qaranka gudiga doorashooyinka iyo waliba xuduudaha iyo federaalka wasaaradda arrimaha dastuurka gudiga xalinta khilaafaadka en gariiqaanka guud dalka iyo waliba en taliyaha madaxtooyada Soomaaliya en agaasimo ku-xigeenka guud madaxtooyada Soomaaliya en warqadda ujeedadeedu waxa ahayd in en isbeddel lagu sameeyo habkii loo goli jiray madaxtooyada Soomaaliya en warqadda waxa ku qornayd in en cilad ay ka jirto en qalabka ama mashiinka en wax lagu baaro ee gaadiidka marka inta laga hagaajinayo oo maanta ka bilaabanayso 10ka bisha 12aad ilaa 11ka bishan 12aad in isbeddelkaas uu dhici doono waxa ay u qornaayeen liisku sida tan in xafiiska ra-iisul wasaaraha gaadiidka ka socda ay geli karaan oo loo fasaxay 5 gaari guddoonka baarlamaanka 4 gaari xafiiska hanti dhowrka 3 gaari guddiga doorashooyinka 3 gaari guddiga xuduudaha qaranka 2 gaari wasaaradda arrimaha dastuurka 2 gaari guddiga xalinta khilaafaadka 2 gaari marka sidaas ayuu jadwalku u cadaa marka waxaa jira in xildhibaanada laftirkoodu ay ka cabanayeen liiskan maadaama aanay ku qornayn hannaanka loo gelayo madaxtooyada oo gaadiidkooda aanu ku jirin liiska geli kara gaadiidka marka waxay u agtahay in dhammaan gaadiidka geli kara madaxtooyada laga bilaabo maanta aanay ka badneyn 20 gaadiid hay-adda lacagta adduunka ayaa waxay dowladda Soomaaliya ku boorinaysaa sidii loo sii wadi lahaa dib u habeynta iyo soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya axmed rnuur ayaa faahfaahinaya warkan wafdi ka socday hay-adda lacagta adduunka ee IMF oo uu hogaaminayo maxamed elhaadi ayaa waxa ay bishii diseembar 1-6 booqasho ay ku tageen dalka kenya halkaasi oo ay kula kulmeen saraakiisha maaliyadda ee soomaaliya kulamadoodu waxa ay dib u eegis ay ku sameynayeen nidaamka la socodka dhaqaalaha ee SBM 12 bilood ee May 2018 ilaa Abriil 2019 qoraal ka soo baxay hay-adda IMF ayaa lagu sheegay inay taagan yihiin sidii loo sii wadi lahaa taageerada Soomaaliya ee ajendaha isbeddelka iyo awoodaha dhaqaalaha ee loo baahan yahay iyo taageerada farsamo iyo tababar ee loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya laga caawiyo koox ka socotay hay-adda IMF waxay soo dhaweysay sida ay dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay in la sii wado xaqiijinta jadwalka shaqo ee sanadlaha 2018 ilaa 2019 iyadoo la kordhinayo faa'iidada laga helayo halbeegga canshuuraha cusub iyo dhowrista kontaroolada kheyraadka dhinaca kale qoraal ka soo baxay hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa lagu sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya sanadka 2018 ka soo baxay abaarihii ku dhuftay Soomaaliya sanadkii 2016 ilaa 2017 uu yahay hadda mid soo kabanayo waxayna xuseen xilli roobaadka in dalka Soomaaliya beeraha dhaqaalaha ka soo go'ay qayb weyn ay ka qaateen kor u kaca dhaqaalaha dalka Soomaaliya Maasanid Axmed Dir siyaasiga Salaad Cali Jeelle waxa uu sheegay mar uu ka hadlayay mooshinka laga gudbiyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay mid ay gadaal ka riixayaan dadka ka soo horjeeda nabadda Soomaaliya sida warka uu yiri Salaad Cali Jeelle wareysi gaar uu siiyay telefishinka Dalsan waxa uu ku sheegay in waxa ugu yeeray argagixisada ay ka dambayso in mooshin laga gudbiyo madaxweynaha Soomaaliya si ay qalalaaso hor looga abuurmaan Soomaaliya runtii hadda waxyaabaha oo iyaguna meesha ku jira oo aan ka marayn waad ogtahay dagaalaa lagula jiraa argagixisada nafteeda iyo nafteedu qaybay ka tahay arintan mataqaanaa mooshinka maxaa yeelay waxaad garan kartaa waxaa la mashquuliyo haayaa hay-adihii amniga waa garan kartaa haddii uu yimaado mooshin toos waxay u saameynaysaa ciidamada oo markaas mataqaanaa halkii ay cadowga kala diriri lahaayeen inay confuse ku noqdaan mar walba mataqaanaa waxyaabahan ay marka siyaasaddii ay dhegansadaan waxay tahay mid loogu shaqaynayo argagixisada taas marka
waxaana gacan ay siinaysaa waxayna mataqaanaa xagga la daacinaysaa horumar ka jira marka waxaaba koob ka ah argagixisada soomaaliya ka dagaalanta ayuu muushinkan gacan siinaya iyaga naftoodu kama marna maalgelinay ku leeyihiin hase ahaatee iyaga kaliya ma ahane waxaad og tahay waddamada khaliijka oo ay dowladda sacuudiga ay ugu horeyso fikirkii xag jirka ahay ama mataqaanaa wahaabiyadda ahaa oo aada ogeeday in hadda dib ay uga gurata siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaa waxa uu yahay la taliyaha dhinaca siyaasadda ee madaxweynaha Soomaaliya waxaana lagu tiriyaa siyaasiinta sida aadka ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay noqotay magaalooyinka ugu dadka badan leh qaaradda Afrika faafayn warkaas la xiriirta mar kale bakay ayaa inoo hay xilli ay Soomaali badan colaadda iyo masiibooyinka dabiiciga ay ka qaxeen muddadii u dhaxaysa 2017 ilaa 2018 waxay keentay barakacyaal badan ay ku soo xoomeen Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya sidaa waxaa lagu sheegay warbixin cusub oo ay soo saartay xarunta la socodka dadka barakacyaasha gudaha ee Interdisbursement Monitoring Center oo loo soo kaabiyo IDMC warbixinta waxaa kale oo lagu sheegay inay dadka barakacyaasha u soo qaxeen magaalada Muqdisho iyagoo doonaya inay helaan hoy badbaadin iyo kaalmo dadka barakacyaasha ah ma jirto meel kale oo ay aadaan waxayna aad u buuxdhaafsheen waa xarumaha barakacyaasha ah oo aysan jirin caafimaad iyo ammaan Evli Ero oo ah la taliyaha waa goboleedka golaha qaxootiga Norway iyo sidoo kale Evli Ero oo ah la taliyaha goboleedka golaha qaxootiga Norway The Norwegian Refugee Council oo NRC loo soo kaabiyay ayaa sheegay in barakacyaasha soo buuxdhaafshay magaalada Muqdisho ay ka dhigan tahay arinta inay Muqdisho noqoto magaalada ugu dadka badan ee ku nool magaalooyinka qaaradda Afrika warbixinta waxa ay xustay in 2.6 milyan oo qof ay ku barakaceen Soomaaliya kuwaasi oo ka soo qaxay abaaraha iyo xaaladaha liita ee nolosha kuwaasi oo aad u buuxiyey magaalooyinka waaweyn warbixinta waxaa kaloo ay muujisay in muddadii u dhaxaysay 2017 ilaa bartamaha sanadkan dabyaaqada ah la diiwaan geliyay in ka badan 3200 barakacyaal ay soo galeen xiliyaha ku yaalla gudaha iyo daafaha magaalada Muqdisho kuwa oo aanu haysan cunto ku filan biyo nadiif ah iyo daryeel caafimaad mahadsanad maxamed cumar madaxweynihii hore ee soomaaliya ayaa waxa uu arrin dastuuri ah ku tilmaamay xildhibaanada qaar ee mooshinka ka gudbiyay madaxweyne farmaajo sida uu faahfaahinta warkan ugu hayo wariyaheena maxamed cumar baakay kadib markii ay soo ifbaxday mooshin ka dhana madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo waxaa siyaasadda Soomaaliya ay noqotay mid isbeddel ay ku timid hooyga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa tagay siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo kulamo la qaatay madaxweynihii hore kuwa oo ka hadlayay xaduraadinta iyo sidii loogu gudbi lahaa arrintan muushinka ah Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay arrinta dastuuri tahay arrinta hadda xildhibaanada qaar ay wadaan waxaana uu sheegay in jeedinta muushinka ka dhanka ah madaxweyne farmaajo ay noqon karto mid dastuuriya loona baahan yahay in dastuurka la dhowro sidoo hadalka u dhigay Xasan Sheekh ka war helay dhowaan in xubno ka tirsan baarlamaanka ay keeneen yiraahdeen mooshin ayaan ka gudbinaynaa madaxweynaha waxaan mar walba sidii aan hore usoo dhaweyn jirnaba baarlamaanku iyo xildhibaanadu in ay gutaan waajibkooda dastuuriga ah sida waafaqsan dastuurka waa arrin soo dhaweyn mudan mar walba tixgelinteedana leh aniguna aan aad iyo aad u weynaynayo waajibkaas dastuuriga ah waxaa loo dejiyey in dadka Soomaaliyeed iyo masaalixdooda iyo wanaagooda iyo dowladdisidooda iyo duruufaha gaarka ay ku jiraan siday uga bixi lahaayeen laakiin marna looma dhisin in uu carqalad noqdo ama caqabad noqdo ciisada ay ka dhalatay muushinka ka dhanka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi ayaa taagan iyadoo siyaasiyiintuna ay dhegta u taagayaan waxa ka soo bixi kara arrintan iyo siyaasaddan qallafsan ee ka taagan filla soomaaliya dowladda yeman iyo kooxaha xoojinta ayaa waxay isku dhaafi la'yihiin heshiis xabad joojin ah oo looga dhawaaqi lahaa yeman ergayada qaaska ah ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha dalka yeman Martin Griffiths ayaa sheegay in aysan labada dhinac weli wax heshiis ka gaarin shirka nabadda ee uga socda waddanka Sweden. Waxa uu si gaar ah u tilmaamay inay isku mari lahaayeen xabad joojinta magaalada Xudeyda iyo dib u furista garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca.
ergeen gaar ka ah qaramada midoobay oo qaabilsan arrimaha Yemen waxa uu intaas sii raaciyay inay sii socon doonaan wada tashiyada iyadoo la filayo in shir looga hadlayo nabadda Yemen ee sii socon doona ama labada dhinac ay ku soo gabagabeyn doonaan waddankaasi Sweden 13ka bishaan aan ku guda jirno wareega kale ee wada hadalada nabadda Yemen ayaa furmi doona bilowga sanadka soo socda ee 2019 ugu dambeyntiina askarta waddanka Yuhuudda waxay burbur xoogan u geysteen xaruntii wakaaladda wararka ee Falastiiniinta ee waaqa magaceeda loo soo gaabiyo askartaasi ayaa la sheegay in ay si xoogan u galeen ama ay xoog ku galeen dhismaha wakaaladda wararka ee waddanka Yemen ay ku leedahay magaalada Ramala meel u dhow xarunta madaxweynaha Maxamuud Cabaas Abu Maasin Twitter-ka wakaaladda waafa ayaa waxaa lagu baahiyay muuqaal muujinaya askarta Yuhuudda oo burbur ku sameynaya kaamirooyinka sida qarsoon wax u duubay ee loo yaqaan CCTV ee ku rakaban xaruntaasi askarta Yuhuudda ayaa sunta ka ilmeysiisay indhaha waxay u adeegsadeen shaqaalaha wakaaladda wararka ee waafa kuwaasi oo dhibaato dhinaca neefsiga ah kala kulmay sunta ay u isticmaaleen ciidanka Yuhuuddu hadalka soo baxay militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in wakaaladdaasi ay qaadeen ama howlgalladaasi ay qaadeen iyaga oo ku raad jooga nin hubaysan oo Falastiini ah